ninka ragga ah ibtiisa ama xubinkiisa taranka afar biya ka yimaada biyo waxa la yiraahdaa afarta biyo saddex kamid waa nijaas midna waa daahir biyaha koowaad waa kaadida ila kaadida wax dareera ah oo ka imanaya ibta waa nijaas jirka iyo dharka meeshay gaadho oo laga maydhiyo biyaha labaad ee ibta ka yimaada waa kuwa la yiraahdo madiyiga oo qofku marka uu hamadoodo waa biyo yar oo jilicsan oo ibta ka imanaya iyaga qudoodan dadka isku mid ahayn qofna waa ku badan tahay qofna wax yar baa ka yimaada marka wax yar oo jilicsan oo biyo yar oo cad oo dareera weey haday jirkaaga gaaraan ama ay gaaraan maradaadu waa nijaas waa iska maydhisa biyaha saddexaad wadi baa la yiraahdaa wadi waa biyo qofku marka uu shaqo culus ka shaqeeyo wax badan oo culus xamaalo ama uu socod dheer lugeeyo oo socdo marka uu kaadiyo oo xogaa uu ka bacdi uu daal tirto biyahaas yimaadaan kaadida ka bacdi uu qofku doconaya kaasi waa biyo sida manida oo adag oo imanaya laga yaabo qofku xubinka taranka xitaa inuu xanuuno waa dhici karta marka aad kaadida dhamayso markii inay yimaadaan waa suuragal kaadida marka aad kaadiso oo ka istijooto ka kacdo inay hadana iska yimaadaan baaba laga yaabaa si kale oo dhowna waa lagu gartaa dadka qaadka cunaba waa ka yimaadaan oo qaadka markuu qofkii cuno in fadhiyo markuu kaajo manidiisii uu kaadinay waa tuulaab shibcad Allah u naxariistay macdantoo qubata hawshoon la qaban qaado adiga ale waa tuulaha macdanta markuu sheegay waa shahwada iyo manidi ilaahay ubadka ilmaha ka abuurayay weeyaan saddexdaas biyo marka qubays ma waajibiyaan laakiin waxay waajibiyaan in laga istinjoodo jirka iyo dharka meeshay gaaraana laga mayro biyaha afaraad waa manida weey manidu marka astaan gaar ah leedahay qofka markay ka imanayso macaan buu dareemayaa jirkiisa raaxo bay kaga imanaysaa iyadoo marka biyahaasi nijaas maaha waa daahir waa inagaaba ka abuuran oo nabiyadii baa ka abuuran oo rasushii baa ka abuuran marka hadii qofku biyaha isku midab marka ma biyaha manida waa la yaqaanaa umarada hadaad ku junubto iyadoo qoyana nadaafad ahaan waad u meeydi kartaa nabigu nadaafad ahaan buu isaga meeydi jiray sallallahu alayhi wasallam haday maradu ku qalasho marka qaarkood beridii biyihii manidaha Aisha waxay leedahay waa jajabin jiray ama cididaydan ku xoqi jiray oo saa uga jafi jiray waana ku tukan kartaa dib male